haddii aan shabeellada dhexe eegno markanna dagaalamayaasha al-shabaab ayaa warar ku qaaday saldhigga ciidamada xoog ay ku leeyihiin inta u dhexaysa degmooyinka balcad iyo warsheekh oo ka tirsan gobolka shabeellada dhexe. Wariyaheena bashiir cali daahir ayaa warkan inooga soo diray jawhar. faahfaahinadan dheeraadka ee ka soo baxay iyo weerar dagaalamayaasha al-shabaab ay ku qaadeen deegaanka ceelo oo ku taalla inta u dhexaysa degmada balcad iyo warsheekh halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku sugnaa guddoomiyihii hore ee degmada balcad cismaan xaadoole waxaana la sheegay in dagaalamayaasha al-shabaab weerarkaas ay ku qaadeen deegaankaasi ceelo oo ahaa mid ay la bartilmaameysadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaankaasi. goobjoogayaal ku sugan degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa i xaqiijiyey inuu jiro khasaaro mashii dhaawac oo weerarkaasi dagaalamayaasha al-shabaab ay ku qaadeen deegaankaasi, waxaana tirada dhimashada la sheegay in laba ruux oo ciidamada dowladda ka tirsan ay ku geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dagaalamayaasha al-shabaab halkaasi ay ku burburiyeen ceel biyood ku yaalay deegaankaasi. sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in dad ay halkaasi ka kaxaysteen oo ay ku tuhmayaan in ay gacan saaran lahaayeen dowladda soomaaliya. deegaanka ceelow ayaa waxa uu ku yaalay intuu dhacaysa degmada balcad iyo warsheekh waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa guddoomiyihii hore ee degmada balcad cismaan xaadoole iyo ciidamadiisa. waxaana haatan lagu soo waramayaa xaaladda deegaanka ceelow ee ka tirsan gobolkan shabeellaha dhexe ayaa xaaladeeda oo degan tahay, walow la dareemayo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda. dagaalamayaashii al-shabaab weerarka soo qaadanay waxaa lagu soo waramayaa in dib ay ugu laabteen halkaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadio Kulmiye, Jowhar. dhinaca kale, saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan al-shabaab ay ku dileen duleedka Dhoobley, kuwo kalena ay nolosha ku qabteen. wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo. warar dheeraada ayaa ka soo baxaya saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda dagaalamayaasha al-shabaab oo lagu dilay duleedka degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii dagaalamayaal ka tirsan kooxda al-shabaab ay weerar ku qaadeen xero ku taalla duleedka magaalada Dhoobley, halkaasi oo tababar uga socday ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. saraakiisha ciidanka Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xaqiijiyey in tiro dagaalamayaal ah ay weerarkaasi ku dileen, kadibna kuwo kalena ay nolosha ku qabteen, sida ay xaqiijinayaan saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. al-shabaab ayaana weerar ku soo qaaday habeenkii xalay ahaa magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay sheegeen iyagu dhankooda in ay weerar khasaaro geystay ay ka fuliyeen magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. hase yeeshee marka laga tago sheegashada Jubbaland in ay halkaasi tiro dagaalamayaal ah ay ku dileen magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, ma jirto ilo kale madax bannaan oo xaqiijinaya in tiro dagaalamayaal ahi lagu dilay magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. inta badan al-shabaab ayaa weeraro waxa ay ka fuliyaan magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland, gaar ahaan magaalooyinka Dhoobley iyo Afmadow oo inta badan ay weeraro ka geystaan. dhinaca kale, howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ayaa ka soconaya duleedka magaalada Dhoobley, gaar ahaan aagga loo yaqaano waraha Dhoobley iyo sidoo kale agagaarka magaalada oo ka mid ah dhanka airportka Dhoobley, kadib weerarkii al-shabaab ay habeenkii xalay ahaa halkaasi ku qaadeen. saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhoobley ayaa xaqiijiyey in howlgalkaasi saacadaha soo socda ay soo afjari doonaan, natiijada howlgalkana ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Cabdilmajid Cabaas Aadan, Fantastic KNN, Kismaayo. mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug ayaa maanta la wareegaya maleeshiyaad iyo gaadiid nooca dagaalka ah oo maalmo koor ugu weeraray xarun ay magaalada Gaalkacyo ay ku leeyihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda ee danab la yidhaahdo. wariyaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
kadib maalmo koor dagaal geystay qasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac oo ku dhaxmay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ciidamada dalab iyo kuwa u abaabulan milishiya beeleed ayaa dagaalkaasi kadib saraakiisha ciidamada 12aad ee gaaray magaalada Gaalkacyo waxay wadaan dadaal ay ku doonayaan inay kula wareegaan ciidamadii iyo gaadiidkii ay wateen ciidamadii dagaalka la galay kuwa dalab balse arintaasi waxaa ka soo horjeestay saraakiishii hoggaaminayay milishiyadkii kula dagaalamay ciidamada dalab kuwaas oo markii dambe gaaray deegaanka saxqurun ee gobolka Mudug wasiirka amniga galmudug Axmed Macalin Fiqi oo xalay gaaray deegaankaas ayaa la sheegay in uu kulamo la qaatay labada dhinac iyada oo kulamadii uu la qaatay ay ka soo baxeen warar kala duwan wararka qaar ayaa sheegaya in milishaadkii halkaas tagay lagu wareejiyay wasiir Fiqi si loo qarameeyo halka warar kalena ay sheegayaan in saraakiisha ciidamada dawladda ay ka biyadiideen in lagu wareejiyo wasiirka balse iyagu ay la wareegeen ciidamada iyo gaadiidkooda hase yeeshee wararkii ugu dambeeyay ee daacadda kulmiye ay ka heleyso magaalada Gaalkacyo ayaa wixii sheegayaan kulamo kale oo arintaas xal loogu raadinayo kuwaas oo ay ka qayb qaadanayaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu hoggaaminayo senator Cabdi Xasan Cawaali Qeybdiid odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada wasiirka amniga galmudug oo ku baxay dhacdadan si xal loogu gaaro ayaa diyaarinaya qorshe lagu qarameynayo ciidamadaasi ay ugu qayb qaataan xoreynta deegaanada ka maqan gacanta galmudug iyo xasilintooda. Wadnaasan tahay Cali. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maalmaha ciidda waxa ay ciyaaraan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka si dib loogu soo nooleeyo dhaqamadii uu caanka ku ahaa dalkeenna. Hadaba warbixintan waxa inooga diyaariyay wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Halkani waa taalada daljirka Daasoon ee magaalada Muqdisho. Maalmaha farxadda waxaa lagu soo bandhigaa ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka qaybahooda kala duwan. Waxaan halkaasii isku yimaaday gabdho iyo wiilal kuwaasi oo goobta ku soo bandhigaa ciyaaraha kala duwan. Sidoo kale waxaa ciyaarahaasi u daawasho taga kumnaan shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ismaan Xasan Maxamed wuxuu ka mid yahay wiilasha mid ka mid ah ciyaaraha ka socda goobta ku soo bandhigay. Mar uu raadiyo kulmi la hadlay ayuu sharaxaad ka bixiyay ciyaarta ay ciyaarayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciyaarahani uu ku jiray muddo badan, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan hidaha iyo dhaqanka. Way ku kooban yihiin ciid, waxa la yiraahdaa shir, hadda anagu mudan dheelin, waxa la yiraahdaa shir caalamka oo dhan ayaa laga dheelaa. Qof walbana aan maalin walba, qof walba farxad iyo ciid iyo tixgelin intaas ayay u imaan. Walaa dhowr ciyaar loo kala ciyaaray, laakiin wadan ciyaaray, laakiin shir ayaa la yiraahdaa, magaca shir ee caalamka waa laga yaqaan. Walaa ilaa mudan ciyaaray, aan shirkaasan ciyaaray, waana iska ciyaaray, gibigaygu baadiin aan ku ciyaaray, bilna ku ciyaaray. Walaa ma soo koobi karo, laakiin hadda maanta waxaan ka dheelinayaa shir waa. Erasmaan aan shirkaas oo kale, gootin walaa la dhaw kale. Een walaal la dhaw lagdan ama saxuug dadku yaqaaniin oo kale ool walaal la dhaw kale orod ama tartan intaas aan aqaan wallahi aniga waxaan ka dayday dhaqan gadaal in loo noqdo dib loo celiyo adduunyada bu reeso adduunyada bu xuna dukaa yiri gadaal waxaan tahay horna gadaal horna u reesay in ciyaaraas loo noqdo oo la ciyaaro ayaan kula talla marka tagto goobta waxaad arkaysaa meelo badan oo lagu ciyaarayo kuwaasi oo ay ka socdaan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Cabdiraxmaan Maxamed Xasan sidoo kale waxa uu ka mid yahay dadka ciyaaraha ku soo bandhigayay taalada daljirka Daasoon ee magaalada Muqdisho wuxuuna sharaxaad ka bixinayaa guud ahaan ciyaaraha halkaasii ka socda. Halkan waxaa la yiraahdaa Jugweyne la yiraahdaa waa ciyaar laga ciyaaro gobolada dhexe Hirshabeelle gobolka degmooyinka Hirshabeelle waa idiya dhaqanka Soomaaliya ciyaar ka mid ah waa markaan ee goobaha dhan lagu ciyaarayo maxal ciyaar ka socotaa ama dhowr ciyaaro ayaa ka socota kala duwan oo dhowr nooc oo kala duwan ciyaar kala socda oo weelasaqada kala kamid caweeska kamid xaal kamid shirto kale ciyaar badan ayaa ka socda kala nooc xiisaha ciyaarta ay u qabaan dadka goobta ku ciyaarayay ayaa waxay ugu kala yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir si halkaasi ay ugu soo bandhigaan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Ismaan Maxamed waxay ka mid tahay gabdhaha halkaasi ku ciyaarayay
maray raadiyo kulmi la hadashay ayaa waxay tiri halkan aanu imaana maalinka oo ciida xageed ka timid markaad ay degmada kaaraan halkaas baan ka soo imaanay ciyaaraha maxaa markaa maxaa loo yaqaanaa Soomaali maxay u taqaanaa binto way taqaanaa day dhaqanka kamid halkaas aan ka soo dhaadacnaa markaa oo maalmaha ciida maan maxaa u soo aadnaa walaal imisa ciyaarta ciyaarta saddex ciyaaraha aqaanaa aws haye binto haye sirow haye halkaas ka baran marka la gaaro xilliyada farxadda ayaa waxaa taalada daljirka hadaasoon ee magaalada Muqdisho lagu soo bandhigaa ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka wariyeyna Farxaan Maxamed Hussein aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirkii deegaanka iyo beeraha ee maamulka Puntland Ismaaciil Diiriye Gamaadiid Allah u naxariistay ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho waxaana uu sababay xanuunka COVID-19 wasiirka ayaa la xanuunsanaa xanuunka coronavirus iyada xaaladiisa caafimaad lagu la tacaalayo magaalada Muqdisho mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka Puntland ayaa ka tacsiyay geerida wasiirkan madaxweynaha maamulkaas Ciid Abdullah Dani ayaa sheegay inuu aad u amaanayo shaqadii uu u soo qabtay maamulka waxaana uu tacsiyo diray eeladiisa iyo qaraabadii wasiirkaas oo ka baxay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ayaa madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Dani ku eedeeyay inuu diidan yahay daawooyinka ay dawladda geysay gobolka Sanaag Cumar Maxamed Soomaani ayaa faahfaahinaya qodobkan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed oo ahaa gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland ayaa isaga oo warbaahinta la hadlayay waxa uu ka waramay marxaladda siyaasadeed iyo tan amni oo ay xilligan Puntland wajahayso Cabdixakiin Dhoobo Daareed waxa uu markii hore u dhaliil kulul uu u soo jeediyay madaxweynaha xilligan ee Puntland Saciid Cabdullaahi Dani isaga oo sheegay in Saciid Dani uu diidan yahay daawooyin laga hortagayo cudurka coronavirus oo ay dawladda federaalka Soomaaliya ay dhawaan ka dejisay gobolka Sanaag waxa gudoomiye Dhoobo Daarood isaga oo hadalkiisa si wata uu sheegay in xilligan wax laga xumaado ay tahay in Saciid Dani uu ka hor yimaado daawooyinka dawladda Soomaaliya ay geysay gobolka Sanaag taasoo uu sheegay in ay waqayso jiritaanka ay midnimada dawladnimada Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ee daawada u baahan ee daawadii loo geeyay oo ka hadlaya kiilaha mas'uulbaan u ahay oo dawlad gaarmiyeed dawlad Soomaaliyeed baan oo federaal ah oo ka hadlayo aad wax loola yaabay waxaan maqlay oo dhageysanayay madaxweynaha dawladda Puntland oo leh dawladdu kala dambeynteedii bay luminaysaa dhulbay gobolka kamid ay wax geysay afkan uu ku dhuftay saddex magaalo oo kala abuuhooda iyo baran iyo galdego horta waxaan madaxa halka inuu aad ugu bariiqday aadna inay ku tahay waxayna dhadhamaysaa dhadhan kale bay dhadhamaysaa arrintaas waayo magaalooyin kale oo Puntland oo deeqda gaarsiisay dawladda baa jirta meed maxaa u dambeeyay wixii ka hadal siisilo haddii qarnuud jooga $1 million bay dawladda ugu daaday muxuu uga hadli waayay muxuu taasi madaxa bay ahayd soo uma muuqato markaa inuu dadka qaybna wax u diidan yahay qaybna wax u ogol yahay sababo dhadhami mayso qoladana waxaan leeyahay kooxda joogta Puntland Saciid Cabdullaahi Dani hogaamiyo wixii wax cuna oo dhan baad necabtihiin maaha inaad dawladdu inay wax keento necabtihiin laakiin wixii wax cuna oo aan idinka ahayn oo dhan baad necabtihiin sidaas ayaan u fahmayaa arrintaa ceebna weeye waad aragtaan noloshiinnii maanta dawadiinni baa laga hadlayaa laydinka iska daa wax kaloo laydin qura wax kadaa jogtaan iska daa waxaan leeyahay marka tashada oo dantu meel shay idin ku jirto waad garan kartaa hadalkan ka soo yeeray gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa ku soo beegmaya iyadoo xilligan Puntland ay wajahayso marxalad siyaasadeed ugu adkayd maadaama khilaaf heerkiisa uu sareeyo uu soo kala dhexgalay madaxweyne Dani iyo ku xigeenkiisa Axmed Karaash iyadoo khilaafka uu saameyn ku yeeshay hay'adaha dawladda inkastoo xaalad amni iyo cudurka coronavirusna ay u sii dheerahay hargeysaan agna markana kiisaskii ugu badnaa ee xanuunka COVID-19 ayaa maalin qura waxaa laga helay deegaanka ka tirsan Soomaaliland. Wariyaha Elias Cabdi ayaa warkaanayna soo diray. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliland ayaa sheegtay in 53 qof ay ka heshay cudurka coronavirus 24 saacadood ee la soo dhaafay. Dadka laga helay cudurkan ayaa kala ah 24 qof oo rag ah iyo 11 dumar ah. Waxaana ay wasaaraddu sheegtay in 24 saacadood ee la soo dhaafay 9 qof laga baaray cudurkaasi. Hal qof ayaa Soomaaliland cudurkaasi ugu dhintay sidoo kale 24 saacadood ee la soo dhaafay iyagoo 19 qofna ay ka bogsadeen cudurkaasi. 920 qof ayay sheegtay xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaraddu in laga baaray cudurkan tan iyo markii deegaanada Soomaaliland lagu arkay iyadoo dadka laga helana ay noqonayaan 203 qof. Tirada maanta laga helay ayaa noqonaysa tii ugu badnayd iyadoo shalayna laga helay cudurkaasi 73 qof.
سومالي لان ايا شاكتين اي لتعالى سعودر كورونا فايروس وحانا مالمي دويد سومالي لان صدح مالموت كحما قلب قلقو بارا عودر كورونا فايروس يدو مدو صدح مالموت قدوه لغوها قاتي سيدا اي شاكتين وزارة دا عفماتك سومالي لان اقاسمها وزارة دا عفماتك سومالي لان محمد عبد حرقية ايا شعبك وغبا غير قريوه دا قصو قنادان انتا عودر كانوسي فافيو الياس عبد علي الراديو كلمية هرقيساء waad maasantaa Elias halka durkaasi kala socotaan dhageystayaal way daacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho markana dalka Mareykanka inta la xaqiijiyay laba ruux ayaa ku geeriyootay 10 kalena way ku dhaawacmeen weerar toogasho ahaa oo ka dhacday magaalada St. Louis oo Mareykanka ku taala qoralku waxa ay sheegayaan in qof hubaysan oo rasaas ku furay dad ku sugnaa xarum lagu dukaameysanayo booliska magaalada weerarka ka dhacay ayaa sheegay inay raadinayaan ruuxa weerarka geystay oo aan wali la aqoonsan qaar kamid ah dadka dhaawaca ah ayaa xaaladooda aad u liita. Ugu dambeyntii rabshado hor laaya waxa ay ka dhaceen oo looga soo horjeeday waliba xukunka Shiinaha wali uu ku sii jiray Hong Kong ayaa waxay ka soo cusboonaadeen Hong Kong. Ciidamada ammaanka ayaa gaaska dadka indhahooda ilmada ka keena waxay u adeegsadeen dad isku soo baxay bannaanka aqalka baarlamaanka Hong Kong ku shiro. Wasiirka amniga Hong Kong John Lee ayaa sheegay in Hong Kong ay u baahan tahay isbeddel lagu sameeyo hannaanka amni ee halkaasii ka jira si looga hortago buuray waxa ugu yaray argagixiso dhulkiisa ku xoogaysanaysa wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa cambaareysay xaaladaha Hong Kong ka soo cusboonaaday